assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idilahaantiinba meel walba aad daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa star t v xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. waxaana la soo gaadhay aaminti aan idiin soo gudbin jirnay war waxaan dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamkaba idin ka hayno. warkana haddii rabiraali ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo axmed daahir nuux nasabka. qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cuntada adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland. xukuumadda Soomaalilan ayaa mashaariico kala duwan ka fulinaysa deegaanka Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Sanaag. warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala caasimadda Soomaalilan ee Hargeysa ayaa dhaliilay qaabka ay u shaqeeyaan ururka saxafiyiinta Soomaalilan ee Soolja. madaxweyne ku-xigeenka Soomaalilan Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta daah furay shir lagaga hadlayo kootada haweenka. wararkan caalamka idinka haynana waxaa ka mid a: booliska dalka Netherland ayaa helay qoys 9 sano ku jireed guri ku yaalla dhulka hoostiisa. daawadayaal, intaas waa qodobada ugu doorkaroon leh warka star c v. haatan iyo imikana inta aynaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhawaada qadar xayisiisa.